gudida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa go'aamo ka soo saaray khilaaf biryahan dambe soo kala dhex galay qaar ka mid ah shirkadaha ka ganacsada xabkaha dhirta fuleenka ee beeyada ka hor go'aamadaasi ayaa waxaa kulanay albaabada u xidhnaayeen xarunta gobolka Sanaag ku yeeshay mas'uuliyiinta gudida nabadgelyada gobolka Sanaag qaar ka mid ah shirkadaha ka ganacsada beeyada iyo waliba mulkiilayaasha qaar ka mid ah dhirta beeyada waxana kulankaasi kadib barxadda xarunta maamulka gobolka Sanaag warbaahinta kula hadlay xubnaha isugu jira madax dhaqameed waxgarad iyo mas'uuliyiin kale oo dhaliilo u soo jeediyay shirkadda Ismaaciil Board oo ka ganacsata xabkaha iyo faleenka waxa maanta dadku aad uga hadlayay oo halka kacdoonka uu shicibku uga dhacay waa arrin ku saabsan beeyada dadkan aagtaan waa dadkii xaqlayaasha ahaa ee lahaa beeyada waxa dhacday oo aanu marka koowaad ka soo horjeednaa hargeysa waxaa ka abuuran ururo iyagu beeyada leh oo inta geedaha lagu sawiro yidhaahda hargeysa beeyadiiba ama World Bankiba wax qaybinaya ama NGO baa wax bixinaya waxa weeye dad reer Sanaag oo hoodan waxa weeye inagii waa isla inagii uun wax alla wixii gobolka horumar ah hargeysa in dhufays laga soo dhigto dadku dee wax sheegtaan anagu ma ogolin waxaanuna taageersannahay ninkii hay'adaha sharciga soo mara ee beeyada ka shaqeynaya ee dadka beeyada leh ay isfahmaan ninkaasaanu la shaqeynaynaa ee sharciga dowladda soo mara ee dadka beeyada leh ee gacan siinaya xaqlaha beeyooyin kale iyo maydiyadaba waxaanu leenahay asli maydi mojem cid kaloo ah waa tuugaysi kuwa kale mana aragnoba maba arag waxna lagama iibsato cilmi kale u joogtaa gobolka Sanaag ka hore waxaanu sheegaynaa annagu asli maydi baanu haynaa sidii sharciga ahayd dad wuxuu iibsanaya ama waxu bixiya adagdiga iyo beeyada leh waxaanu doonaynaa waxaanu ugu talinaabay ku soconaysa ganacsiga waa u baahannahay annaga u baahan laakiin waxaanu sheegaynaa oo ka cabanaynaa nimanka hargeysa u galay beeyada ciddii caawimi lahayd jidgoynta u galay ee iyagu isku sawiray ee iyagu yidhi annagaa leh waa kuwa kuwaanu diidannahay waxaa lagu soo gabanaya oo sawir lagu qaadanaya nin waliba rag badan oo xoolo aanu lahayn sawir ku qaadanaya oo isku sawiraya dabadeedna odhanaya anaa leh raggaasu ma laha weel bankun ayuu waxba iska siin hay-adun ayay waxba iska siin ha yimaadeen wixii wax talansanaya ee gobolka wuxu taraya waxa weeye dadkan ballanqaadyaha loo sameeyey ballanqaadyada shirkaddu u samaysay ee World Banka iyo Union Controlka ay kaga qaadanaysay waxa weeye lagama hayo haddeera ballanqaad cusub bay wadaan waxaanu diidanahay gebi ahaanba gobolka Sanaag haddaanu nahay shirkadda Ismaaciil Board la yahdo dhanka kalena Axmed Cabdi Muuse oo ah wakiilka shirkadda Ismaaciil Board ee gobolka Sanaag ayaa dhaliisha ay u soo jeediyeen odayaasha iyo madax dhaqameed ku dhinac isaga duway waxaanu maamulka shirkadda Ismaaciil Board waxaanu halkan u joognay inaanu research ka sameyno research waxaanu soo marnay sifihii sharci ee dawladnimo kagama hamranayna beelays ama ha beelaysan beelna ma nihin anagu ganacsadayaal baan nahay shirkad iyo xisbi waa kala gaar waan maqlaa xisbiyadu dee in la yidhaahdo xisbi hebel ma doonayno because of what waxa la cabirayaaba ah dareen laakiin shirkad ma doonayno dee waxba ha iga iibin haddaadii doonay waxba ha iga iibin anigu waxbaan iibsadaa xisbi ma ihi cid baan wax ka iibsadaa cid aan wax ka iibsado iyagaan la macaamilaa ma rabo inaan taa sharaxo iminkana waan caddaynayaa oo waxaan leeyahay reer galbeedku dawladdu il ha u eegto hoos ha u eegto projectyadan cidda aan lahayn ay qaadanayso gunaanadkiina mas'uuliyiinta gudida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa halkaasi go'aamo uga soo jeediyay shirkadaha iyagu ka ganacsada beeyada gudida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa go'aan ka soo saartay khilaaf muddooyinkan u dhexeeyay shirkadaha ka ganacsada faleenka iyo mulkiilayaashaba waana sidan hoos ku qoran lambar 1 waa in World Bank ka furtaa branch degmada Ceerkama ama Laan cidii aan ruqsad ka haysan maamulka gobolka Sanaag iyo degmada ee ka socda faleenka in la qabto sharcigana la marinayo isla markaana gobolka aanay waxba ka qaban karin dadka leh faleenka ama ka ganacsada inay bixiyaan cashuurtii degmooyinka gobolka ciddii aan bixina laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan oo kama dambaysa waa inay mulkiilayaasha faleenka ama kuwa ka ganacsada loo sameeyo iskaashato gud sharciyeysan oo la shaqeeya gobolka iyo degmadaba in ajaanibka naloo sheegay inay jaamacadda cilmi baadhis la sameynayaan ay ku ekaadaan jaamacadda oo keliya isla markaana aanay ku dhex milmin sharaa'iga ka ganacsanaya faleenka
waxa la faraya dhamaan sharaa'iga ka ganacsada beeyada iyo mulkiilayaashaba inay dhowraan nabadgelyada gobolka Sanaag guud ahaanba hada soo baxay inay dhaqan gelayaan cid ala maanta oo taariikhdu tahay 10ka bisha 10aad cid ala la cidii ka timaadana talaabo sharciya laga qaadi doono waxaanu aad iyo aad u qaadanay oo soo dhaweynayna oo ku bogaadinayna oo u hoggaansanahay gobolka iyo degmada iyo odayaasha go'aanka ay soo saareen iyo guddida nabadgelyada guud ahaanba waana intii aanu doonaynay aad baan u soo dhaweynayna Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Television ka caalamiga Star magaalada Ceyrgaabo.